السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدح بدن باجورتو مدح رقميد هيو مدح حكومتاد هيو مدح قران هيو دمانتين وواد سلامتي وحرواد يا تصوروينينا وفتك كيبي قوالد سناكبري اي مدح رقميد هيو وحروسون وويننا قرانهان وقايب كمدة سومالي لان سومالي لان وحيو وانتهي تلدينا مسكح دينا واحتركينا بايع مشتركينا أقوتينا ويو ديقا كاكا تبادين صوماري دوا وكا تلمامي تلاقون وتا باشيق ايا إذن قوس كنت وانا كنت تبادين صوماري وادين كمارك وحالي كمارا يدد دو صورا دو دو لهاي ووحاد تلفونا ده تلفشنا ده وليبا قولا دينا او تبادين هرقيسا صدق هذا يا إيرانك يا إيرانتا يا أضيف هل كاسوف لنا عيتوا يا ولا ما رك من دجاج كاسوهم ما شخصي هم بعض يا أبا قصورة كاضيس يا مسلم إن شاء الله وقت بروسا نكبر الدوم وحنسون من السومال لا وضد اسمه وحنسون من قلوب بحر هاي إن السومال لا وضد اسمه مانت وفكر توه سومارين من شنوبه أصوات كره الله مقب وينا مدحي سو فوردا قيمه سومالي ميل ادو تو سيمريا غدحان بك تاسنا waxay ku timid talaxmada gudahan dagaaladu way dhacaan dalalka dibaato way ka dhacdaa dadku wuu istilaa waa laga soo kabtaa dagaalada waxa la yiraahdaa talada wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan ee horumarka sanacada lagu martaa waa dhibaato birtu markay cadaato in lagu roo sidii la doonayay noqotaa marka waxa la dhahay bir aad murti baa tan maro tala soo san buhara waxa tusaaleen ugu filan wadanka ee Rwanda la yiraahdo ee dadka yar ee naga aqoonta yara ee badi Britain lahayn ee maryuu ka iska dilay ee maanta adduunka oo dhan ma jeeranayo ee inagu aan ma jeeranayno waxaana tusaysaa in dadka ka duwan yahay oo inaan ka soo kaban kareen khilaaf ka dhaca soddon sanadood dad waxba kala garbi xiwaada oo yara meel ku oodaato oo intii meel joogtay meeshaada ku jabto inagu ma lahayn waxa la yiraahdaa qolada Soomaaliland joogta waxay doonayaan dawladeed oo qolaleed ah dadka ku ayagu una ku qabtaan in kiisa muuqda warsaa ma aha markii hore Soomaali midoobayadii iyo la labihii hal midoobay iyo horreedii halka uu ka bilaabtay Soomaaliland oo isudhaaf kii kasi horreeyay isticmaalka dirka ara Soomaaliland ka bilaabmay dayma ka waa lagu murmayaa taariikhda daraawishtiya Soomaali bana waa reer Soomaalina garan baa wax iska wareejiyay taariikhda taariikhna waa tan Soomaaliland laga tarimay khilaafaadka ina haysta waxa weey in sayhin u dirso anagu waxaan soo jeedinay markii dawladdi midnimadii Soomaaliland duntay oo Soomaali safkara weeydi oo dawladdi ay duntay waxaan ku dhusi karaa laba goob ay ku taagdeen qoladii talyaar ee weysan jiray iyo qoladii Ingiriis ku weysan jiray qolo wada gudeeda waxa soo dhisto oo inagu oo labada dawladda aan soo dhawaado Soomaaliland aan soo dhameyn dhismayso Soomaaliland aan waxa walaalayn oo kale ahayna meel gaari weeyso marka waxa la inoo baahan yahay in Soomaaliland aan wada dhisno kuwi kale u gurmano maalintii 1999kii shirkii Addis Ababa la isku tagay ee Maxamed Xaaj Cali ayaa loo qaaday heestay ahayd ee Soomaaliya toos isku tirsada wuxuu taa maanta halkeedu way gudhaayeen dib uu asaasnaa u fudeynayaa wartaas way gudhay maanta isku tirsan maayo waa la sii kala tagayaa tala ma keenna dib doon iyo soo xiso doontay waqtiga gaar doonto waxaan u sheegaynaa maanta Soomaali waxay u baahan tahay iyo Soomaalida burburtayba inay laba qaran isu dhisto maanta waxaa la majeerinayaa Soomaaliland nabad uun bay haysaa iyo iyadoo isbad gelisay intii la socotay aanu kala wadagno halka qeyrkeen jooga halka jooga waan arkayna marka waxaan ku talinayaa oo la aragto farriin ay gaarsan walaaladii bariga joogay iyo kuwa ka sii baraya Soomaalida hore ee Puntland ba ah warorta waxaan ku maray waa nabad colaad waxa ku helbeen laba waxay wax ku noqonaa inaga oo wada shaqaysana oo dalka kala dagaalada faqriga baacimsanka iswaydaarina aqoonta isku horumarsana taaxadka dawladda yurub oo dhan waa xadad haddana way wada shaqaysaa wada noosh afrika waa ku tagaya fardoon haddii ingiriis ay ku joogtaa haddii ta gubaysiga maxaa loogu joojiyay waxa la yiri intii ay qolo wada gubaysanaysana iyaga isku afa iyaga dawladda si wada maamula
waa dadkan Soomaalida ay ka sii horreeyay heshiis waxay cashuurta iska wariyaan baa waxna darteey ku socdaa wixii ay caalamka u caawiyaan waxaan idin la qaadanayaa inaan number 1 crow inaan u siino oo aan galbeedka wada daateen oo joojiyo laakiin idinkana waxay u dhawnaan dadka iyo ciidanka iyo hay'adaha la soo diray inay amaan helaan ila weyna taa weyna taas u dhigay dadku waa in ka fahmaan midna inoga waa naga farxin Puntland iyo inta ka sheysaba iyo su'aalo nabad baan u hayna waxaan doonaynaa Soomaaliya wixii loo jira talyaaniga had waxaan kala yahay waa inta Puntland inta inuu nabad ku wada noolaano oo wada baayac mushtareyno oo si wacan u walaaltinimo u dhaqanno oo had kuna ka ay noo dhaxayay oo yahay baan daalagu diyaar u nahay billaahi calaykum baruq fiirsada imaaraadka waa todoba imaaradood waxaad maraysaa meel ay maxaa la yiraahdaa ay baashan daayirad seerka ragga ku wareego dhin aan midba cashuurta qaada mid dhin aan midba cashuurta qaada waana walaalo wada leeyahay waana kala xad maxay loo diday inaan nagaa buuxaan taas ka wada noolaano aynu qalbigu soo haysan ee looran iyo waa kana wakii kare anaga nabad baan nagaa goon ciidamada halka tagay hadaan ciidankaas joogin laas aanood iyo soo nabad isma sugnaateen ka yuba tagayna gobolka odayaashka tihiin ay murmid galisay u jooga haddu wax gardarrooda la qaafda ku sameeyay anaga u qoona askarta halka joogta hadaan disbrin iyo waayeel iyo walaaltino iyo daddaqad hadii laga waayo anaga xumaanta wada anaga aan ciidanka ku hoggaansanayn waan ku rasoonahay horna waa lagu jaaniyay nabadgelyo dadka sugayaan inay dadkana kala ilaaliyaan cadowna ka ilaaliyaan maaha cod dunida iskuma soo dhigi karayno xool isku muuqan karno diinta islaamka bal ay waad doorashay baa qasan ikhtiyaariya qad tabiya rushtu min alhaq marka waxaan leenahay farintaan ee gaarsiya intaas aan naga farriina waan soo dhaweynaynaa dalkana waxaan u haynaa miiskaas uga yaala waxa aad tabteen waa rawaantaana maqrayeen boos siyaasi ah ayaa ka tabteen ee in mar heeyo oo maqrayeen la yaabna ma inaan lahayn khilaaf weyn aan horay u buusan qorow dhowr baa la dhameeyay khilaaf hadda timaadeen awoodina ku balmaraysa aniga barimaysa Soomaalida ka barimaysa dalka wax ku leedihiin awoodina codkiina cududina aqoontiina xorriyad ku balmaraysa ma aha waxa aniga aad iyo aad u mahadsantahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh